xilli siyaasadda Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah, isla markaana madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu muddo kororsil muddo 2 sano uu sameeyey, ayaa aragtida siyaasiyiinta waxay qabaan xilligan in xaaladda meel adag uu sii tegi karo, isla markaana laga yaabo in dib uu laabto. Beesha caalamka iyo weliba siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilal kala duwan hore dalka uga soo qabtay ayaa arrinkaasi walaac xoogan ka muujinaya, iyagoo sheegaya in xilligan suurtagal aysan ahayn in extension la aqbalo. Cali Axmed Abtidoon oo ah falanqeeye siyaasadeed ayaa walaac arrintaasi ku aadan qaba, wuxuuna sheegayaa in dalka dib uu laaban karo haddii madaxweyne farmaajo uu ku adkaysto 2 sano ee waqti kororsiga. Haddii uu ku adkaysto, kolleyd wuu saxiixay. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay islahayeen markii baarlamaanku ay soo gudbiyeen madaxweynaha isagoo yacni xerin doona waxyaalo badan, ayuu qodobo siyaasadeed oo kaleeto uu geli doonaa. Marka maadaama uu saxiixay, waxaa u moodaa in talaysi ay hore usii go'an tahay, laakiin weli waxaa u moodaa marka fiirisid dadka siyaasiyiinta iyo civil society-ga, bulshada rayidka iyo Soomaaliya iyo dadka indhargaradka iyo beesha caalamka, weli waxaa u moodaa inay la riixayaan in wadahadalka lagu soo laabto. taas marka haddii ay yacni dhici weydo, haddii xataa usa dagaal dhicin, waxaa dhici doona xataa waddanka dib dhac inuu ku dhaco. Maxaa dhacay waddanka? Taageero badan oo dhinacyo badan ayaa yacni lagu soo dhiirinaya, hadday noqoto dib dhiska ciidanka, hadday noqoto horumarinta xagga maxaa leedaa wadooyinka, iyo hadday noqoto maamul goboleedyada oo kasoo baxayay maxaa leedaa hanaanka farajaalka ahaa ama waxa la yihahda dowladda fashilantay in Soomaaliya kasoo baxdo. Marka taas ayay dib dhac kusii noqon doontaaba. Sidoo kale isla walaacan waxaa qaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Mid ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in xilligan waqti kororsi aan la aqbali karin, madaxweyne farmaajana looga baahan yahay in doorasho uu aado xuri xalaala dalkaasi uga dhacdo. Muddo kordhinta markaan ku horreeyo, xaqiiqdii waad ogtihiin hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ama baarlamaanka sharci dejinta ah ama madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waqtigoodii waa dhacay. Marka waxaan leeyahay way u taagan yihiin oo keli ah waa xilgaarsiin. Baarlamaankii wuxuu sugayaa baarlamaan bedelo, xaq uma laha ama sharci uma laha maanta inay qofu codeeyaan ama qofu codeeyaan, xaq uma laha. Waxaa keliya ay ku og yihiin inay sugaan baarlamaankii ayagu bedeli lahaa, waqtigaas ay gaarsiiyaan. Maanta awooddooda waa intaasoo keli ah. Waqti baan kordhinay, waa wax xaaraana, waa waxaan jirin. Dhammaan dhaqankan iyo siyaasiyiintan isku ra'yiga ah ayaa sidoo kale wasiirkii hore ee dastuurka galmudug Cusmaan Maxamed Cali wuxuu dhankiisa sheegayaa in aan la aqbali karin waqti kororsi bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay in arrintaasi ay ka dhiidhiyaan. Extensionkii la sameeyey baarlamaanku ay sameeyeen, anu aragtida shaqsiga aan ka qabaa waxa weeye inaysan sax ahayn. Sababtu ay tahay waxa weeyaan waqtigii waa lasoo dhaafay extensionka la sameyn lahaa. Mideeda kale, Soomaaliya maanta waxa ay u baahan tahay waxa weeye wadahadal iyo isfaham bay u baahan tahay dadka iska soo horjeeda. Hal gruub waxba keligii ma samayn karo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waan u arkaa aniga in loo baahan yahay in arrimaha dhacay oo dhan dib looga laabto, dadku inay wada hadlaan, in dadka siyaasiinta iyo dadka Soomaaliya inay wada hadlaan, in loo baahan yahay wada isfaham qaran, in loo baahan yahay oo dhinac walbaba leh ayaan u arkaa. Sidaa daraaddeed waxaan is leeyahay, hadda Soomaaliya meesha ay ku socoto marka la qiyaaso waxa weeyaan, haddii la fiirsho beesha caalamka iyo maaragtay hadallada ka soo baxaya, haddii wuxuu sidan ku dhammaadaan, 2 qodob ayay natiijadu noqon kartaa. Dowladdii hadda oo iska tabarta dareeda Soomaaliyeed oo waqti dheer soo jirtay in hadda mataqaana dib ay u laabato oo xilligii ku meel gaaraya wax ka liitay kusii laaban karto, haddii cunuqabateen la saaro, dadka sagashin la saaro, inay imaan karto in political crisis ama dhibaato ma siyaasadeed oo qaldan oo xun oo aan laga soo waaqsan inay dib loogu laabto. Cabdiraxmaan Kambaal Goobjoog, Muqdisho. Magacaygu Adnaan la yidhahdaa, waxaana ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si fiican xidho xiriir fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay.